war-saxaafadeed ka soo baxay dawladda ayaa lagu sheegay in 59 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgalladii maalmihii la soo dhaafay ka socday gobollada Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe. Qoraalka ka soo baxay dawladda ayaa lagu yiri ciidamada qalabka sida ayaa markala qawaarijta jab culus ku gaarsiiyay gobollada Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe. Waxaana la sheegay in howlgallada ay horkacayeen ciidamada dawladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka. Ilaa iyo 59 ka tirsan qawaarijta ayaa lagu dilay howlgallo ay horkacayeen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo laga fuliyay deegaanka ku yaala bariga gobolka Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe. Howlgalka koowaad oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa lagu sheegay in lagu dilay 32 xubnood oo Al-Shabaab isla markaana ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Howlgalka koowaad oo lagu dilay 32 dhagar qabe oo isugu jira horjoogayaal iyo baleejiyaad qawaarijta ka tirsan ayaa ka dhacay aagga Galilee oo u dhow deegaanka Cawsweere ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale howlgalkaasi ka shahiiday 4 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay sidoo kale dowladda. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa la sheegay in lagu dilay 72 xubnood oo Al-Shabaab ah kaah oo ka dhacay gobolka Shabeelaha dhexe. Howlgalka labaad oo lagu laayay 72 dhagar qabe ayaa ka dhacay goob ay cadawgu isku aruursanayeen oo ku taala Yaqle oo u dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeelaha dhexe. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu burburiyay fariisinkii oo cadawgu isku aruursanayay ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda. Wadarta guud ee markii la isku daro xubnaha ku dhintay labada howlgal ee ka kala dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe ayaa isku noqonaya 59 xubnood sida ku cad qoraalka dowladda. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri howlgallada bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka qawaarijta ayaa la kordhiyay iyadoo maalmihii u dambeeyay si weyn loo naafeeyay cadowga. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxa ayaana ku soo aadaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay howlgalla lixaad ah ay ka socdeen gobollada Galgaduud iyo Shabeelaha dhexe. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. internet ama tiknoolajiyada jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira. Dhanka caafimaadka hadda ka hadlo faa'iidooyin badan oo loo leeyahay adeegaas 5G internetka ah. 5G-ga anagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tisino si virtual ah. 5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku wax bartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada. Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay Gul Soomaaliya.